guddoomiyaha gobolka daad maleer ayaa maanta xadhiga ka jaray xafiiska cusub ee xeer ilaalyaha gobolka ee uu dhowaan soo magacaabay xeer ilaalyaha guud ee qaranka jamhuuriyadda somaalilan waxaana xaflad ballaadan oo loo sameeyey furitaanka xafiiskan ka soo qayb galay maamulka gobolka daadmaneedhka degmada oodweyne madaxda ciidamada bileyska iyo asluubta bahda garsoorka ee gobolka mas-uuliyiin ka socotay xafiiska xeer ilaalinta qaranka cuqaal waxgaran culamaawuddiin iyo mudan iyo martisharaf kale oo tiro badan waxaana ugu horeyntii halkaas xeer ilaaliyaha cusub kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin iyo qaar ka mid a madax dhaqmeedka gobolka waxaan halkan maanta ku soo dhoweyneynaa xeer ilaaliyaha gobolka daadmadheedh loo soo magacaabay soo dhaowow xeer ilaaliye hambalya ayaan ku leenahay haddaana waxgaradkii gobolka daadmadeedh waan kula shaqaynaynaa waxaa kaloo halkan anuga mahad celinaynaa xeer ilaaliyaha guud ee jamhuuriyadda somalilan iyo xeer ilaaliya ku-xigeenka guud ee somalilan siciid oo halkan fadhiya waan u mahadnaqaynaa booskaasi inuu haa boos loo baahnaa in la soo buuxiyo gobolka aad baan u soo dhoweyneynaa hambalyo ayaanu leenahay xeer ilaaliye booskaasi muddu naga raagay ilahay waxaan ka baryaynaa xafladda caaw maanta inu isugu nimi ee xeerilaaliyaha laynoosoo magacaabay ilaahay inuu xilka ku astiro dhammaanteenna mas-uuliyiinta dowladda ee xilka guddoomiyuhu ko ka yahay gobolka jooga ilaka ku astn <muchas> ila ga baryanaa aada iyo aad baan ugu faraxsanahay <muchas> in booskaasi maaragtay waxaeye lasoo buuxiyo waayo waxaad ka garanaysaa qiimaha uu leeyahay xeer ilaaliye ayuu noqo xeer ilaaliye ayaa layidhi marka xeer ilaaliye waxaa weeye waa sharci dhowre wey wixii hay-adaha sharciga ee gobolka inay maaragtay waxa weye yeeshaan xeer ilaaliye waxaweyaan waa wax aad yo aad loogu baahnaa waxaan halkan hambaliyeynayaa xeraaliyahacusub e inoo soo magacaabay xeer ilaalyaha guud ee qaranku oo aan leeyahay ku soo dhowo xilka waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa magacaabistiisa xeer ilaalyaha cusub xeer ilaalyaha guud ee qaranka xeer ilaaliyaha cusub waa soo dhoweyneynaa haddaanu nahay dadkii reer oodweyne ee hore haddaanu nahay waan ka mid ahaa waana soo dhaweyneynaa waana loo baahnaa in dee nin reer oodweynaah oo xeer ilaalalihi uu yimaado waxaan halkan uga <laughs> mahadnaqayaa sidii ladhammaan la wada mariyey xerilaaliyaha guud ee qaranka somalilan oo waxa weye maanta waxa weeye dareemay ama ogaaday waxaweyaan baahida gobolkan daadmadheed oo runtii uu weyn oo ah gobolada ugu waaweyn ama ugu faca ballaadhan leh taariikhiyan iyo waxaweyaan juqhurafiyanba somalilan gobolkaa labada boqol ee kilomitir isku jira ee baaxadda intaa leeg waxa weyaan u ka maqnaa waxa weyaan mansabka xeer ilaalintu waxaan salaamayaa xeer ilaalintaa laynoo magacaabay gobolka daad mareed iyo wafdiga balaadane fadhiya wixii anugu aan tamaniya ayaa ku riyoonaya maantaan arkaa xerilaalyihii guud ee dalka kii gobolka taliyihii maxaakimkii guddoomiyihii wax allaale wax maanta iga maqane aniga ma jiro waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha guud ee xeer ilaalyaha guud ee qaranka iyo ku-xigeenkiisa <coughs> oo maantainala jooga maxanaan ku soo dhaweynayaa xeer ilaalyaha lainoo soo magacaabay ee cusub <coughs> ayaan ku soo dhawaynayaa oo ah runtii anagu garsoor haddaanu nahay xubin naga dhinnayd oo noo soo buuri garowday hadii allaydmo waxaan ugu horeynu mahad celinaynaa xereraaliyaha guud ee qaranka ee maanta noob dhamaystiray bahdii cadaaladda bahda cadaaladda bahda garsoorka wuunaga maqnaa xereraaliyaha maanta kamil bay noo noqotay inaanu noo dhamaystiro xerraalyaaha l mid nasiib wanaagsan allaha ka dhigo sababto aaay dadka nasiibka waanamidna nagu qudheedyo

gudoomia waxa a xelalya <laughs> ku-xigeenka ka socda xe guud ama xaiiska xeaaha guud runtii erlalyaha <laughs> guud oo isaguna fursadii siiyay inaa ilaaha <laughs> subaana watacaala haduu ka dhigayo inaan ka shaqeeyo gobolka ama xerlayo ka noqdo isaga halkan waanuga mahad celinaa xaiiska xerlaaahaguud wuxuu utaaganyahay xaiiska xerlaaluhu ilaalinta arciga kudhaqankiisa iyo waa a waxa weyan kahortaga iyo ka dabataga waxa weaa falalka dembiyada ilaalinta cadaalada sinaanta kudhaqanka sharciguna wuxuu muhiim badan uu yahay xuquuqda aadamaha ama inaga lafteena u baahan kudhaqanka sharciga duqa degmada ood weyne ibrahim kaazar rooble ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka jamhuuriyadda somalilan siciid yuusuf cabdi iyo gudoomiyaha gobolka dadmaned cabdiraxiin maxamed axmed oo iyaguna ugudameyntii halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadd oo xafiiskan ugu fadhiya gobolka iyagoo halkaasna ka ballanqaaday inay si wacan ula shaqayn doonaan xeer ilaalyaha cusub waan soo dhaweyneynaa xeerilaalyahan loo magacaabay gobolka damared kuley wax naga dhinaana way ahayd waxyaabaha imika muhiimka ahee gobolnimadii dee inaynu dhammaystirmayso ay cadaynaysana waa ka mid waxaanu leenahay dowladd wax badan bay horta noo qabatay alxamdullahi rabilcaalamiin waxaa kadhi waxay naga dhimanaa inaynu dalbano oo sidii ku furnu dalbano ayaa qurux badan maanta xafladdanii waxay ku saabsan tahay oxeeraaliyaha guudna isoo wakiishay in aan soo furo xafiiskii xeraaliyaha gobolka oodweynay oo markii hore hoost tegi jiray togdheer laakin maanta laga bilaabo madaxna xiis ayaa xafiiska loo soo magaa wakiilkii xeerlaalinta laba xidign ma cumar yare sidiisii buu wakiil u haanay waxba iskma bedeliyaan n taas waa inta markaa waxaan rajaynayaa xeeraayahii cusub ee maanta xafladiisan loo faliyo aasoo kale hay-adarun ahaantii maanta waxay noo farxad ah oo aynu soo dhaweynaynaa magacaabistaa inaloo soo magacaabay ka gobol ahaan xeerilaalyaha gobolka oo runtii ahayd baahi ka maqneyd gobolka oo runtii maanta aan ugamahal celinayno xeerilaalyaha guud ee qaranka jamhuuriyadda somalilan soo dhammaystirkaa uu soo dhammaystiray garsoorkii gobolka oo ahaa xubin aada u muhiim ah xeer ilaalintu oo maanta inoosoo dhammaystiray ugu horreyn waynuugu mahad celinaynaa runtii garsoorku xeer ilaalintu waa qayb aad iyo aada uga muhiima waana hay-ad madax bannaan oo una xil saaran ilaalinta iyo dhowrista xuquuqda muwaadiniinta reer somalilan sidoo kale xaqiijinta iyo sarreynta sharciga ku dhaqanka iyo xeerarka dalka fulintiisa iyo go-aamada sharciga ah ee kasoo baxa dhamaan laamaha dowladda iyo sidoo kale khormeerida iyo ilaalinta maxaabiista xuquuqdooda oo ay u xil saaran tahay runtii xiraalintu gobolku iyo runtii dacwad soogista iyo ku dabagalka dembiyada oo runtii ay u xil saaran tahay hay-adaasi baahida aadka u muhiimkaa iyo qodobo kaleoo kaleo muhiima oo ay ka shaqadeeda tahayba waa baahi ka maqneed gobolka ay ahayd waxaanan ugu mahal celinaynaa cumar oo runtii isaguna ka sii shaqaynayay oo isagoo ah wakiil xeer ilaalin inoo sii joogay gobolka waxaanu ugu dambayntai guddoomiyaha gobolka daad merer xariga ka jaray xafiiskan cusub ee uu yeelan doono xeer ilaaliyaha gobolku seed maxamed cumar sawiis warbaahinta qaranka jamhuuiyadda somalilan magaaladooda weyne ee xarunta gobolka daadmareer